Soomaaliland waxay ka soo horjeestay gudiga madaxweynaha Soomaaliya ee shari un u magacaabay ama u xilsaaraba inay ka shaqeeyaan wadahadallada Soomaaliland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Hawsha gudigan ay qabanayaan ayaana ah inay hor fadhiisan xubnaha maamulka Soomaaliland si labada dhinac ay u wada hadlaan tabashooyinka jira. Soomaaliland ayaa hore waxaa gooldareystay wadahadallo dhowr jeer hore oo dowladdan iyo dowladdii ka horreysaba ay wada qayeesheen, hase yeeshee natiijo ka soo bixin. Qoraal ka soo baxay maamulka Soomaaliland, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliland, ayaa waxaa lagu sheegay inay kasoo horjeedeen guud ahaan Soomaaliland. War ka soo saartay gudiga shalay uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, loona xil saaray wadahadallada labada dhinac, ayay Soomaaliland sheegtay in guud ahaanba aysan aqbali doonin inay la fadhiisato gudiga madaxweynaha uu magacaabay, waxayna sheegeen in gudigaas marna aysan la kulmi doonin lana fadhiisan doonin wadahadalna la yeelan doonin, sidaa lagu xusay qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliland. Soomaaliland qoraalka kasoo baxay madaxtooyada ayaa u muuqda kuwo lagu eedanaya dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in meelo badan maamulkooda ay dhibaato badan ka tirsan dowladda meelo badana lagu cunuqabatay. Madaxweynaha Soomaaliland Isla xafiiskiisa maanta wuxuu ku qaabilay safiirka midooda Yurub ee u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dhowaan un midooda Yurub ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Kulankan ayaa ka dhacay aqalka madaxtooyada labada dhinac, wuxuuna kulan isbarasho oo safiirka midooda Yurub iyo weliba madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ay wada qaateen. Safiirka ayaa warbixin ka siiyay xaaladda guud ee madaxweynaha Soomaaliland ayaa warbixin ka siiyay safiirka xaaladda guud ee Soomaaliland iyo horumarka ay ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambeysa, sidaa qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliland lagu shaaciyay kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliland iyo weliba wakiilka midooda Yurub ee Soomaaliya u jooga. Sidoo kale waxaa kulankaasi looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka, wakiilada golayaasha deegaanka, musharaxiinta horumarinta iyo mashruucyada horumarineed ee ay midooda Yurub ay ka wadaan Soomaaliland, sidii loo xoojin lahaa loolanka oo sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa wax walba oo mashruuca ku saabsan deegaanada Soomaaliland laga filay. Waxaa kaloo loo ballanqaaday Soomaaliland in mashaariic badan laga furinayo. Waxaa sidoo kale wakiilka ay ka wada hadleen qorshaha la xiriira wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya oo madaxweynaha maamulka Soomaaliland u sheegay safiirka midooda Yurub in ay kasoo horjeedaan in wadahadal la galaan dowladda federaalka. Guddiga doorashada Jubbaland maanta waxay soo bandhigeen jadwalka diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay guddiga ayaana u muuqda kuwo runtii aada loo adkeeyey oo shuruudaha lasoo bandhigay iyo weliba musharax walba u tartamaya xilka madaxweynaha wax laga doonayay. Waa Karijaal Cabdi oo si dhameystir. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey waday dadaallo kala duwan oo ku aadan inay qabsoomto doorashada maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ku howlanaa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana soo xareeyey dhammaan odayaashu lagu talagalay dowlad goboleedka Jubbaland inay soo xulaan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee maamulkaas, ayaa haddana maanta waxa ay ku dhawaaqeen mar kale shuruudaha laga doonayo musharaxiinta doonaysa inuu u tartanto xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigu waxa ay soo bandhigeen shuruudo dhowr ah oo looga baahan yahay qof kasta oo u baahan madaxtinimada Jubbaland, waxaana qodobadaasi ugu muhiimsanaa in qofku uu yahay qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo Jubbaland kasoo jeeda, sidoo kalena labadii sano ee ugu dambeysay inuu ku sugnaa deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale qodobada ka mid ah inuusan qabin xaas ajnabi ah, islamarkaana uusan guursan karin xaas ajnabi ah inta uu hayo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland haddii uu ku guuleysto. Shuruudaha guddigu ay soo saareen oo qaarkood ahaa kuwo si aada u adag ayaa si aada looga hadalhayaa dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana musharaxiinta qaarkood horey u sheegeen in guddigaas uusan ahayn mid cadaalada. Shuruudaha waxaa ka mid ah in musharaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland ay ka imaan karaan golayaasha baarlamaanka, golayaasha wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleedka Jubbaland, iyo dadweynaha qeybihiisa kala duwan. Qofkii haya xil kor ku xusan ama xilal ay ka mid yihiin golayaasha dowladda, haddii uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ama baarlamaanka Soomaaliya, ama uu yahay wasiir ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa muhiim ah inuu iska casilo xilkaas si uu ugu tartamo. Waxaa sidoo kale guddigu ay sheegay inaan la diiwaan gelin doonin qof aan iska casilin xilka uu hayo
iyadoo ay xusuus mudan tahay in xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ay ka mid yihiin dadka u ordaaya doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ee lagu wado inay dhacdo dabayaaqada bisha soo socota. Guddiga qodobada ay soo saareen ee sida aadka loo hadalhayo sidoo kale waxaa ka mid ah in dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland qodobkiisa 71 fakhradiisa 4 uu sharaxayo qaabka doorashada madaxweynaha Jubbaland, sida uu qeexayana musharaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland waa inay soo jeediyaan ugu yaraan 10 xildhibaan. Haddaba musharax kaste waa inuu keenaa soo jeedinta 10 xildhibaan oo qoraal ah ka hor hadal jeedinta musharaxiinta ee baarlamaanka hortiisa ah, taasoo u muuqata in xildhibaankii aan haysan 10 xildhibaan oo ka mid a baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ama aysan taageersanayn inuusan ka mid noqon karin musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland, musharaxiinta oo la sheegay in da-doodu aysan ka yaraan karin 40 sano. Sidoo kale waxaa shuruud looga dhigay inay bixiyaan lacag cadadkeeda lagu sheegay $30,000 waa kuwa ragga ah, halka dumarkana ay sheegeen in laga doonayo haddiiba ay jiraan dumar musharaxiina lacag dhan $15,000 oo ah lacagta musharaxiinta xilka madaxweynaha ee ragga ah laga doonayo kala bar in dumarka laga doonayo, sidoo kalena lacagtaasi aysan lahayn wax soo celin ah ama dib aan lagu soo celin qofka haddii uu guuleysto iyo haddii uu guuldareysto intaba. Qodobada sidoo kale guddiga ay soo saareen waxaa ka mid a in musharaxiinta xilka madaxtinimada ay saxiixaan xeerka anshaxa iyo habdhaqanka musharaxiinta, musharaxii saxiixi waayana loo aqoonsanayo inuu ka tanaasulay guud ahaan doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo xadidi doonta musharaxiin badan oo xilligan siyaabooyin kala duwan shirar jaraa'id uga qabta magaalada Kismaayo kana hadla arrimaha doorashooyinka mararka qaarkoodna dhaliila madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe oo haya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigu waxa ay sheegeen in dhammaan soo gudbinta waraaqaha iyo dokumentiyada kala duwan ee laga doonayo musharaxiinta ay soo gudbiyaan inta u dhexaysa 16 ilaa iyo 22 bishan, taasoo guddiga waqtiga uu sheegay inay ku egtahay 22 bishan wixii ka dambeeya aysan jiri doonin wax dambe oo la qabanayo oo ah codsiga musharaxiinta iyo sidoo kale cid walba u tartami lahayd xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadan ka soo baxay guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli shalay kulan magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka caasimada kumeelgaarka ee Jubbaland ay ku yeesheen. Musharaxiinta qaarkood ay ku eedeeyeen guddiga doorashooyinka iyo xubno ka mid ah madaxtooyada Jubbaland oo sheegeen inay afduubanayaan doorashada haddii doorashada sida hadda wax ku socdaan laga bedeli waayana madaxweyne kale ay dhankooda dooran doonaan. Ninka madaxweynaha ka ah Jubbaland ee xilkiisu hadda dhamaaday, hadduu murashax yeelino murashaxiinta ka mid noqda doonayo, hadduusan murashax yeelino banaanka istaagana doonayo u afduuban, inay u afduuban tahay proceskii oo dhan, hadday tahay gelitaanka baarlamaanka iyo habraacyadii la raaci lahaay oo dhan inay afduub ku jiraan oo si cad u afduuban yihiin. Waxaa muuqata odayaashii dhaqanku inay afduuban yihiin, waxaa muuqata nidaamkii sekuuritigu inuu afduuban yahay, waxaa muuqata shuruucdii oo dhan in laga booday oo si shaksiya barnaamijkaas qof ugu adeegan. Waxaan rabnaa taas Soomaaliya maanta nin intuu isagu meel istaaga u horraba samaysan karaa ma jiro, cid aqbalaysa ma jirto, umana sugajeliso, laakiin waa waqti dhumis. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig waana musharax ka mid a xubnaha u tartamay xilka madaxweynaha ayuu u dambeeyey warbixintii wariyana Rajaal Cabdihii uu ku eegayay warkii ka soo baxay guddiga doorashada ee soo bandhigay jadwalka diiwaangelinta xubnaha u tartamay xilka. Haddaba dhegeysi, waxaa naga xasuusana barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka 9:00 barka soo galaya, inta badan inaan ku faaqidi doono jadwalka ay soo bandhigeen guddiga doorashada suurtagal ma tahay, sidaas oo kaga falcelin xubnaha musharaxiinta ee u tartamay xilka madaxweynaha. Qudhooda ayaan telefoonadan soo gelin doonaa falanqeyn arrimahaas ku saabsanna barnaamijka caawa ee dhacdooyinka 9:00 barka ayaad ku dhegeysan doontaan. Warkana kalena waxaa ku jira wakiilka qarmada midoobe oo qaabilsan Soomaaliya ayaa maalmahanba waxa uu safaro ku marayay deegaanada maamul goboleedyada tan iyo markii qarmada midoobe ay usoo magacaabday Soomaaliya laguna bedelay wakiilkii dalka laga eryay ee Nicholas Haysom. Waxa uu ergigan uu tagay magaalada Garoowe, kadib waxa uu tagay Kismaayo, waxa uu tagay Jowhar, maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo oo ah caasimada kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaana magaaladaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
madaxtooyada ayayna kulan waqti badan qaatay ku wadaesheen wakiilka qaramada midoobe oo qaabilsan soomaaliya james wit. Wafdiga hogaaminaya wakiilka qaramada midoobe oo maanta gaaray magaalada baydhabo ayaa lagu soo dhibeeyey garoonka shati guduud iyadoo daqada kadibna loo galbiyey dhanka madaxtooyada, waxaana kadib halkaas kulan ay ku wada qaateen ergay qaramada midoobe oo qaabilsan arrimaha soomaaliya iyo hogaamiyaha koonfur galbeed. kulanka markuu soo xirmay kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha koonfur galbeed iyo wakiilka qaramada midoobe ee u qaabilsan soomaaliya james, oo ah wakiilka qaramada midoobe, ayaa waxa uu sheegay in maamulka koonfur galbeed ay kala shaqayn doonaan sidii ay wax walba kaga qaban lahaayeen arrimaha bini-aadinimada ayaa ugu daran, ayuu yidhi wakiilka oo ka jirta deegaano badan oo koonfur galbeed oo xaalada abaara ah ay ka jiraan. hogaamiyaha koonfur galbeed waxa uu isna dhankiisa warbaahinta u sheegay in wakiilka ay ka dalbadeen waxyaabo badan maamulka laga taageero la xiriira qorshaha dib haweenta ama in laga kaabo ama lagala shaqeeyo dastuurka haweenka cadaalada iyo weliba meelo badan oo ay rabaan maamulkoodii arrimaha kale ee bini-aadinimada ama gargaarka qeybka ah. wararkan kale waxaa ku jira booliiska soomaaliya waxay soo saareen warbixin degniin ah oo la xiriirta amniga caasimada, iyadoona talisku uu ka digay wadada dheer ee maka almukaram oo ah wadada sida weyn dadku ay isticmaalaan in wax gaadiid a lagu baakimi karin ilaa ay muddo, sida booliisku ay shaaciyeen. maxamed cabdi ayaa si dhiman sameeya taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliya sakiye xuseen ayaa bogga ay ku leedahay facebook waxay ku soo qortay qoraal ay ciwaankiisa uga dhigtay digniin, waxaana ay ku bilowday digniinta danta amniga awgeed laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18/7/2019. waxaa gobolka banaadir gaar ahaan wadooyinka halbowlaha ah laga mamnuucay dhigista baabuurta ama baakinka. muwaadiniinta gobolka banaadir waxaa ka codsanaynaa in ay feejignaan dheer ah ka yeeshaan goobaha baabuurtooda ay dhigtaan. waxaa lagu wargelinayaa in baabuurkii meel la iska dhigo ay hay-adaha amniga la wareegi doonaan. haddaba muwaadin la shaqey hay-adaha amniga si aan dhammaanteen shacabka ugu wada u badbaadino. baabuurka aad ka shakisid ayay ku sheegtay in ay wacaan dadka ka shakiya gaadiidka qaar lambarka 991 oo ah lambarka lagala xiriiro hay-adaha amniga. maanay faahfaahin sababta wareegtadan loo soo saaray lagu mamnuucayo goobaha wadooyinka halbowlaha ah in gaadiidka lagu baakin gareeyo iyo digniinta amni waxaa ka dambeysa, waxaase ay ku soo koobtay inay mamnuuc tahay in maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bishan oo ah maanta khamiis ah inaanay wax gaadiid ah la dhigo karin meelaha baakinka ah ee wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. qorna wararka soomaalida ka baxsan aynu eegi doonaa oo la xiriira Iiraan oo markan afduubatay markab ajnabi ama oo iyo weliba shaqaalihii saarnaa. laakiin wararka kale gudaha waxaa ka haray maanta magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka dhacday xaflad ay ku qalin bedelanayeen ama ay ku qalin jibinayeenba arday ka baxday manhajka la yiraahdo Al-Noor ee lagu barto culumta islaamiga. axmed tifa yasiir maysaraya tiro arday ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa maanta ka qalin bedeshay machadka Al-Noor oo mataala jaamacadda islaamiga, waxaana lagu qabtay xafladooda hoolka jaamacaddaasi. ardaydan ayaana ahaa dufcaddii 15-aad ee ka qalin bedeshay machadkan Al-Noor. waxaa goobjoog ahaa munaasabadda waalidiin, marti sharaf, iyo maamulayaasha qaar ka tirsan macaahidda shareecada ee ku yaalla Muqdisho. intooda badan dadka xafladda ka hadlay ayaa ku dhiirigelinayay ardaydan dadaalka iyo dhabar adeega badan oo ay muujiyeen muddadii ay ku guda jireen waxbarashadooda. ustaad muuse maxamuud calasow oo ah maamulaha machadka Al-Noor oo ardaydan ay ka qalin bedesheen ayaa kula dardaarmay ardayda maanta dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare inay sii wadaan waxbarashadooda oo ay halkaa uga hareen. waxaa la idinka baahan yahay in aad halkaas ka sii wadaan waxbarashadii, dadaalkaad samayseen bilaash kuma imaan, wuxuu ku yimiday marjidad gaarteen soo jeed iyo dadaal ayuu ku yimiday inaad sidaa mar walba usii wadaan waxbarasha sii wadaan oo dadaalkiina wadaan dadaal la-aan wax la gaara mana. qof kasta oo najaxda oo muxuuxay adduunka najaax ku gaartahay dadaal ayay ku gaartay. yuriidiina luqyaan almacaali macaali raqiisatan walaa budda lishahdi ibar annaxla, hadaad guul inaad gaartay rabto waxaa u baahan tahay dadaal, sida qofka malab inuu soo qaato rababa ay qasab tahay in shinni qaniito
مركا هلا دلال هلك كسي وضع جامعة كسي بيرة هو هاي بأشا كسي وضع عنك تاليدي ساري واحد برتين وخير بدن هو الشريعة الإسلامية وصول شيء ديال برتين قار كم إذا أرضي ما أنت كقل إن بدلنا يسي معتك النور أي رسالة أفهم وشاجين سوين أي وفر حسين هين ما أنت إن أي دمستان وحبرشاد ولا دوكسي كسرة أي نجعل هين إن يسي وطن أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجيء وعمر عبد الله مري آذوين يا مات وفر حسنا إن أنك قل إن جبه معد النور جامعة السلامية سودي جنا يا لبصنا ولا مات فر حد يد اللي مسوكو بكر اسمه له يا لبصنا يا كقادن الشهادة سكندرية وأحلى قفان وأنا قبرت دين شريعة إسلامك وحن آذوم هدعنا يا معلمين تين معد سيد قاس كاه إن الله سقط الله وصنا وحن الله وحيدن كده حن علم متكوفد اللي بدنا يا أخلاق مدي هو نكسنيد بسم الله الرحمن الرحيم مجيء وعبد الله شغال عوالة aad bay farxad igu tahay runtii maanta in aan ka qalin jibino macadka Al-Noor aad bay farxad noogu tahay runtii laba sano oo hal gandheer aan soo marnay jid dheer ayaan soo marnay runtii maanta guushii ayaynu haynaa waxbarashadu waa han la tiigsado oo maaratay lagu guul lagu gaaro marka waxaan leeyahay waxa la barto qof waxbartay iyo qof aan waxbaranin kulli ma sinna magacaygu waa Anfi Cabdi Maxamuud waxaan aad ugu faraxsanahay xafladda qalin jibinta ay maanta ka dhacday Jaamacadda Islaamiga Macad Al-Noor kulli waxa waayay qofka bini'aadamka wuxuu tiigsaday ila ahdaf qof kastana hadafkiisa markuu gaaro waa inuu ku farxaa maanta waxaan ku faraxsanahay ana insha Allah taala rideenaya waxbarashadeeda inaa hore u sii wato magacaygu waa Sahal Daar Cabdulle munaasabadan aad iyo aad ugu faraxsanahay runaantii shucuurteena maanta ma soo koobi karo waxaan Ilaahay ka rajaynaya midan iyo mid ka sii badan ba inuu Ilaahay soo kaayo kulmiyo magacaygu waa Salma Cabdi Maxamuud oo ka tirsan ardada maanta qalin jibinaysa Macad Al-Noor aad ugu faraxsanahay qalin jibinteena shucuurteena farxadeena mid aan qiyaasi karno ma ahan aad asiin maad keenay iyo macallimiinteena san labada sano juud inagu soo bixiyay iyo waalidiinteena iyo dhamaan dadkii garab naga siiyay waxbarashadeen Dr. Abdul Qadir Ali Muumin oo ah gudoomiyaha jaamacadda Islaamiga ayaa kula dardaarmay ardaydan inay xajiyaan cilmiga ay barteen siina wadaan waxbarashada isagoona sheegay inay ku soo dhaweynayaan ardayda hadii ay ku biirayaan jaamacadda Islaamiga marka waxa weeyaan dadkii faraha badnaa waxay ka hadleen inay ku tirtirsiiyeen jaamacada macnaha inaad xisaab barataan oo cilmiga sii wadataan jaamacada asalkeeda sahantay jaamacada islaamiga ma aha jaamacada dibxi jaamacada aasaaseen dad lacag isku darsado oo meeshan lacag ka hel ma waxa weeyaan waxa loo furay aanu furay u taagan tahay inay dadka wax barto cilmi inay gaarsiiso ashraf al-ulum oo cilmi sharciga ah in lagu faafiyo la gaarsiiyo معهد سداس اللامير معهد النور وحان جعلها الفروع فرا بضان قبل الله دل جارسيو لغفرو جامعة سداس اللامير يبقى بدا حفلة دوحة ومامولك معهد النور وقدون سيديش هذا الشرف لحدة أرضية يغسر رئيسة نتيجة امتحان كي اي قلان يغون اوغو بشاريي ان اي جامعة اسلامية هادي اي كوبيران اي لعقلان وحكو برانيان حالك سنة اي اوغو هرية ورينا عمل تفو وربحين تسيكو عقية ما أنت مقدشو حشر جرائكو قبطي قار كمدة سياسين يوليبا حبنا كتير سندد كسو جيدا قبلا دا وقوية وذي علي وحقارا دا حاكو أصو إذن كلولو جديد دولد سومالي وحينو كو إذن إن دولد عنا قبطاني عليس بضن باي ساري سو معمولك سومالي للأيو كان لي أما الدلبضة با إلا فصح مركب كام بحي بربرا كوحرن ميل كمدة حيبها سعودية oo Saudi dawladuna ay diiddo oo dawladda Saudi gala ay dalbatay in dib ugu laabtaan ayna keenan shatiyo ama sharciyada dawladda federaalka ka socda